saddex mas'uul oo ah kuwii Soomaaliland ka aasaasay hay'adda Fair Fishing ayaa maanta booqasho ku yimid xaruntoodii magaalada Berbera lix sano kadib iyada oo kulamo ay la qaateen mas'uuliyiinta u jooga gobolka Saaxil iyo shaqaalahooda. Yuusuf Cabdulaahi Guuleed oo ah mas'uulka hay'adda Fair Fishing oo qaabilsan Geeska Afrika ayaa warbixin ka siiyey aasaasayaasha xarunta Berbera iyo sida ay u shaqeyso. Waxaa maanta farxad weyn inoo ah in ay halkan nala joogaan aasaasayaashii Fair Fishing oo hoggaaminayo gudoomiyihii Fair Fishing Klaus iyo gudoomiye ku-xigeenkii Mahad iyo sidoo kale Saciid. Waxa ay halkan u yimaadeen si ay u dardargeliyaan dabcan howlihii muhiimka ahaa ay u wadeen kalluumaysada iyo sidii loo dhisi lahaa kalluumaysada Soomaaliland. Waxaa farxad gaara noo ah in muddo lix sanadood kadib ay mar labaad iyagoo saddexdoodii maalintii u horreysay aasaasay ay iminka haddana ayna soo booqdeen oo inay ku faraxsan yihiin midhihii ay aaseen maalinta siirkii ay maalinta aaseen midhihiisii oo soo baxay ay aada ugu faraxsan yihiin. Gudoomiyaha hay'adda Fair Fishing Master Klaus, gudoomiye ku-xigeenka Mahad iyo Saciid oo saddexdooduba aasaasayaashii hay'adda Fair Fishing ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin lix sano kadib goobtii ay aasaaseen oo midhaheedii soo baxeen inay dib u yimaadaan. Xada wixii aanu lix sano ka hor fikir ahaa iyo maxaad u qabataan dalka iyo maxaad kusoo kordhisaan, maanta waxaa muuqda ee shaqaynaya inta maanta ay garab taagan iyo ilaa afartanba gaaraya ay maanta ka shaqaystaan. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, marka ugu horreysa ilaahay baa mahad leh. Marka dambena intii dambe ee soo dadaashay tiimka localka xaggan inoo jooga ay ugu horreeyaan ayaa mahad leh. Waxaan rajaynayaa oo aan hindisaynaa imaka shaqada xaggan ay joogto inaanu kasii ballaarino gobol walba oo dalka aynu gaarsiino. Waxaanu qabannay wax kasii fiicanba ayaanu imaka ku riyoon karaynaa. Dhinaca kalabka laga eego kalluumaysiga, haddii aynu eegno dowladdeenna, waa wixii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu lahaa. Waxaan doonaysaa inaan noqono waddan isku filan dhinac kasta, haddii cuntada noqoto, haddii security noqoto, iyo haddii noqoto madaxweynaha aynu adkayno. Anoo ah gudoomiye Shaqada Dheer Maarek reer Soomaaliland, hal jeer waxaanu garab taagannahay in waddankan noqdo wadda isku filan oo dhinac kasta ka buuxa. Anagu halka maanta taaganna waa qaybtii xagga cuntada, inaanu maadaama abaaruhu soo noqnoqdayaan, xoolihii soo yaraadayaan, dadkii miyigi xoolihii ka dhammaadayaan, ee doonaysaan inay xeebo noqdaan halkiima aynu ka faa'iidi lahayn. Ugu yaraan intaasoo tan ee badan ku jirta, inaga badan ee ku jirta. Insha allahu tacaala waxaan rajada anagoo shaqaalahayaga oo yusufka ugu horeeya halkamaanta nala taagan oo ah maamulaha Geeska Afrika, inaanu insha allahu tacaala inaanu anagu isaga aanu garab siino. It was possible to create a small station that has made a big impact. We are proud that it's around 35 fishermen using the station, and we are proud that it's increasing every day the utilization and the eating of fish. Mubarak Nirik, Televisionka Caalamiga Star TV, magaalada Berbera.